wararka ka imaanaya degmada qoryoole ee gobolka shabeellaha hoose ayaa ku waramaya in al-shabaab galabta weerar culus ay ku qaadeen degmada qoryooli oo katirsan gobolka shabeellada hoose goobjoogayaal ku sugan degmada qoryoole ayaa shabeella u sheegay in dagaal culus uu ka dhacay gudaha magaaladaas kaasoo laysku adeegsaday hubka nuucdiisa kala duwan waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in xubno ka tirsan al-shabaab oo wata boqolaal dagaalyahan iyo gawaari tignika ay dhowr jiha ka weerareen magaaladaaas gudoomiye ku-xigeenka degmada qoryooli oo lahadley shabeelle ayaa sheega in ay iska difaaceen duulaanka al-shabaab ay ku soo qaadeen magaaladaas isagoo siihalay ayuu sheegay in guula ay ka gaareen dagaalkii galabta dhacay guddoomiyahu ma uusan inoo sheegin khasaaraha uu geystay dagaalkii dhacay war-habeele weerar baauu sodo dagaal baan ku jiraa ma aankumagalada sooo dagaal baan ku jirnaa nimankii waa jibiy way socotaa dhinacay kasoo galeen waxaad yeelaysaa habada igu socoto wallalifata waxbad deedkooda aan ka laabsana waa kor joognaa haddan way socotaa ilaa yo haatan lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaas warqoraal oo kasoo baxay al-shabaab ayaa lagu sheega in dagaal ay kula wareegeen magaaladaas inkastoo aan la xaqiijin karin warka ay sheegteen al-shabaab ciidamada amniga degmada qoryooley ayaa bilo ka hor weeraray goobo al-shabaab ay ku aruurinayeen lacaga baada xaaladda ayaa haatan lagu soo warramayaa inay tahay mid deggan al-shabaab ayaa magaaladaas dhowr jeer weeraro ku qaaday halkaas oo laba kun afar iyo toban ay la wareegeen ciidamada dowladda soomaaliya